la sii kala adkaanayaa goor hore madaxweyne farmaajo ayay u muuqataa inuu isbahaysiga musharaxiinta mucaaradka ah ka adkaaday doorashada ka hor sababtu maxay tahay maxaa keenay guusha muuqato ee farmaajo maxaa soo dejiyay fasharka musharaxiinta mucaaradka maxay yihiin danaha qarsoon ee shacabka inay ogaadaan muhiim tahay dagaalkiio muqdisho iyuu sumcadda ka dilay maxaa laga filan karaa doorashada soomaaliya warbixinteenan galwareed maanta oo sabti ah ayaan saaxiibyaal ku dullistaagaynaa arrimahan u baahnin bannaanka la keeno balse marka hore daawade laayig saar muuqaalka siina sheergaree si dad badan u gaarto xaqiiqda aan ku horreyne saadaasha hordhaca ah ee muuqanaysa waxa ay tabaaxaysaa halka ay kala marayaan farmaajo hii musharaxiinta kale ee ay ku jiraan madaxweynayaal hore iyo ra-iisul wasaarihii saddex sana iyo bar la soo caanamaalayay madaxweyne farmaajo waxaana gebi ahaantoodba ay rajabaelio quus ka muujiyeen hanaanka doorashooyinka ee dalkan soomaaliya isbahaysiga musharaxiinta soomaaliya ayaa goor horeba iska dhiibay istiqaalada iyagoo sheegay in aysan tartan la gelin madaxweyne farmaajo cabsi weyn a ay ka muujiyeen dib u soo laabashada farmaajo iyadoo xaalka siyaasadeed ee dalkan soomaaliya uu yahay mid aada u cakiran ayaa haddana siyaasiyiin dhowr ah waxa ay itibaaxeen in madaxweyne farmaajo doorasho aysan la geli karin maadaama sida ay hadalka u dhigeen isaga uu yahay shaksiga keliya ee dib loo dooran karo taasina ay mar kale walwal weyn ku abuurtay qaar ka mid a midooda musharaxiinta iyadoo aan weli si rasmi ah looga heshiin arrimaha doorashooyinka soomaaliya ayaa haddana hadalkan musharixiinta waxauu muuqanayaa mid ka dhigan in madaxweyne farmaajo uu noqonayo madaxweynihii bar ugu horreeyey burburkii kadib ee loo maray sixigta la doorto haddii doorashadan iyo jadwalkeedaba lagu heshiiyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasada soomaaliya oo la hadlay galwareed ayaa waxaay sheegeen in hadalkan kasoo baxay musharixiintu uu yahay kii ugu dambeeyey oo ay kusoo bandhigeen awoodooda waxaana ay sheegeen siyaasiyiinta nala hadashay in mucaaradku aysan talafara ku haynin islamarkaana kallaasi iyo rabshado mooye wax kale aysan kusoo uruurin waxaana ay itibaaxeen in haddii ay doonayaan tan iyo doorasho masraxa ay yimaadaan isla markaana ay yareeyaan buuqa iyo jahwararka siyaasadeed ka taagan gudaha dalka soomaaliya hadallada kulkulul ee naceebka wata dagaaladii iyo rabshadihii ka dhacay muqdisho iyo sidoo kale hanjabaadaha horta lehee ka soo baxayan musharaxiintu waxay gebi ahaanba kuu muujinayaan awooda musharaxiinta mucaaradka soomaaliya iyo sida siyaasad ahaan ay u shaqeynayaan mustaf maxamed cali oo ka faallooda arrimaha siyaasadda soomaaliya iyo geeska afrika oo la hadlay galwareed ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii dhawaan ka dhacay magaalada muqdisho uu sumcad dil weyn ku noqday xubnaha midooda musharaxiinta muta ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in rabshadihii ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey magaalada muqdisho uu banaanka usoo bixiyey qoosta iyo rajibaalka mucaaradku horeba ayga muujiyeen doorashooyinka soomaaliya waxa uu sidoo kale tabaaxay mustaf in mucaaradku dhan kasta marka la fiiriyo iyo dhan walba oo sharciga ahba madaxweyne farmaajo uu kaga guuleystay isla markaan ah ayaa awooddooda uu maciynbidday inay sameeyaan wax uun rabshado ah oo u muuqday in lagu carqaladeeyo dowladnimada soomaaliya isagoona uu baaqay midooda musharaxiinta soomaaliya in dalkan aysan laguah u gelin fawdo iyo qas horseedi kartaa burbur iyo dib u laabasho haddaba daawade aan wada daawanno muuqaalkan oo ah cabdikariin xuseen guuleed kana mid a midooda musharaxiinta soomaaliya oo ka hadlaya sida ay uga niyejabeen doorashada dalka soomaaliya isagoo goob fagaarahana si cad ugu sheegay in haddii musharixiin ay yihiin aysan qayb ka ahayn tartanka doorashada dalka soomaaliya haddaba sababta isaga ayaa ka hadlaya aan wada daawanno kilib kan yar talada dalka iyo hogaanka dalkan wuu ka bixi doonaa annagana saacaddan laga bilaabay wxaan sheegaynaa doorashona wada hadalkala geli mayno lana tartami mayno hadalkan cabdikariin xuseen guuleed waxa uu mar kaleh banaanka soo dhigay fashilka iyo diyaargarow la-aanta mucaaradka waxaana tani ay muujinaysaa in musharixiinta mucaaradku aysanbadiyaar u ahayn doorashada soomaaliya siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha siyaasada soomaaliya waxa ay qabaan in mucaaradku ay gebi ahaanba waayeen taageeradii shisheeye ay heli jireen sanadihii hore marka la gaaro xilliga doorashada waxay sheegeenn qaarkood dowladda federaalk soomaaliya cunnoqabateynta ay saartay kenya iyo xiriirkii ay u jartay iyo sidoo kale in ay suuragal lahayn in garoonkaadan cadde laga soo dejiyo diyaarado lacaggo wada ay taas sababtay in mucaaradku hoos ay u dhacaan rajadii ay ka qabeen doorashada soomaaliya iyo inay kaga guuleysaan madaxweyne farmaajo dowladda madaxweyne farmaajo waxaa lagu ammaanay in wax badan ay ka qabatay arrimaha ah dowladaha shisheeye ee soomaaliya fargelinta baan ku haya sannadihii dambe waxaana hadda aan sahlanayn in garoonkaadana cadde laga soo dejiyo diyaarado lacago wada oo lagu babo doorashada soomaaliya sida dhici jirtayba dowladihii hore markii la garo xilligan oo kale dalkuna lugaha uu kula jiro doorashooyinka wax walbaahu ay isbedeli karaan doorashada soomaaliyana dhinac ayay u dhici kartaa hase yeeshee mucaaradka ugu awooda badan soomaaliya ayaa hadda isdhiibay waxaase weli aan qoos muujin mucaaradka dhexdhexaadka ah oo iyagu aaminsan in fikirkooda uu yahay in wax la dhiso balse weli aan ka hadal doorashada dalkan soomaaliya iyo haddii ay isdhiibayaan iyo in kale shacabka soomaaliyeed ayaa weli taageero weyn u haya dowladda madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waxaan tusaalaha cad noqonayaa banaanbax ay iclaamiyeen midooda musharaxiinta oo la waayay dad badan oo kasoo qeyb galaa iyagoo kii ugu dambeeyey ee shalay ay qabteena keliya ay kasoo muuqdeen siyaasiyiin iyo toboneeyo qofood oo iyaga ka agdhow ama shaqaale hoosaad u ah waxaana weli farmaajo uu taageero weyn ka haystaa guud ahaan shacabka soomaaliyeed doorashada dalkan soomaaliya oo la filayo in maalmaha soo aadan heshiis laga gaaro islabakala la gudo galo ayaa hadda waxay u muuqanaysaa mid horay uu hantiyay madaxweyne farmaajo iyagoo midooda musharixiintan ah ay dhawal baabaasha u ridayaan si codka ay uga helaan farmaajo ama ugu yaraan madaxweynaha guddigai uu soo magacaabay logu kala diro walaaca musharaxiintiiio shaki ay ka qabaan doorashada soomaaliya ayaa banaanka keentay shalay un balse waxaa jira tuhuno hore oo ay qabeen kadib hadallo ay jeediyeen mas-uuliyiin ka dhisan dowlada federaalk soomaaliya mahdi maxamed guuleed oo ah ra-iisal wasaar ku-xigeenka soomaaliya ayaa teyaatrka qaran ka sheegay xilli uu qudbeynayey in madaxweyne farmaajo wareega koowaad uu kusoo bixi doono doorashada soomaaliya taas oo shaki iyo qalqal weyn ku abuurtay midooda musharixiinta mucaaradka balse shalay ay si cad u sheegeen inay ka niyijabeen datanka doorashada ee soomaaliya islamarkaana wax tartana aysan la geli doonin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee xilligan maxamed cabdilaahi farmaajo haddii madaxweyne farmaajo marka leh loo doorto hogaaminta afarta sano ee soo socta dalkeen soomaaliya waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey barburka kadib ee laba mar is xigto la doorto waxaana uu rikoor u dhigi doonaa hanaanka doorashada soomaaliya iyo in laba mar la dooran karo mas-uul haddii waxqabad fiican uusoo bandhigo ama wax fiican uu qabto shacabkii iyo dadka soomaaliyeed haddaba daawade adigu maxay kuula muuqataa ma kula tahayse in madaxweyne farmaajo mar kale dib loo dooran karo fikirkaagii waxay kula tahay noogu reeb qaybta hoose ee komantiska tan iyo kulan dambe nabadgelyo